السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا سلام مولاك إن شاء الله معنا أقرب فيديو عن يركي إنه كان حلو مقفى هددك وعلى إذا اللي هددك إسكيه سيستا ددك بدنكي وحي رميسين يهين مقفى إنو يهي نين ددك مهاجرين تا أما بداري بياشا عمال إسكيه حريستا إلا عقباتها كقاتا حتى يشي حالكو سيداسي ماهن بدن كي نموغ إن مقافئوي هاي مخلص لغا قردري هاي بل عن اسكودة يوعين عن إذين شرحو سببت مقافئو كون غضي مخلص لغا قردري هاي وخفك تهريبها اه مركو واري أسيقا ايا إسكيس اوغا سوطاقا مالالدي وكو لشتي سيحورني مالي عدنا إيدي عسنكو غصبين مقافئ ما عن شخصي إن او تدكسو تهريبو قريوه لذا تغيب غور تكسو قبتي ايوانين لويه سلوغو يميد اوكي sababaha dadkan lacagaha loogu heesto ma ahan lacagtu in ay tahay mid baad ah ma ahan lacagtu in magafay oo dadkan dushi ka saaray ma ahan lacag dheeri ah oo dadkaas aynan in laga qaado isan xaq u lahayn lacagtu waa xaq magafana xaq u leeyahay sababtu waxay tahay dadkan waxa laga soo qaadaa wadamada kale ah sida Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda laga soo kala qaadaa tusaale Ethiopia qofka joogo Ethiopia laga soo qaaday ee la soo marsiyay ee saxaraha iyo xuduudaha Sudan in la soo marsiyay ee askarti wadankaas oo dhan in laga qariyay ee baawur shidaal lagu shubay intaas oo shaqaalana ee heysay ee xuduudka Sudan ka soo riday ee Sudan markii la keenay ee cunto iyo dhar iyo adduun in la siiyay maalmo lagu hayay sida la socono wadamada falalkaas laga sameeyay oo wadamada dowlad leh شدون كود وشخينا يو شخذ هالسنة إيه لا مد أحد ريسك وياه وده بقى شخينا هذي لقبت مستقبل كود ويوايد دونا أنا محبس يكون مزدوج من الشو ده أما العقب بدل لو جناح دونا مارك شخين كنوع عسله هيا لأن تطلعان سودان وكل تودن أحد وين ألقوا هيا رال سيا عن طال سيا خف كي بلود لي بلود هي سال سيا وح العين اسمه لو جودينا يو ولقوا ده سهرة لو جينا وح لو سارة عبد بريال pro oo baad ay ku dhigantaa lagu saaraa jaaqada ee kufi ee clovis iyo dunyada lagu xiraa afar maalin iyo afar habeen ah saxarahaas ugu sii wada wax lagu geeynaa qoleel liibiyaan oo iyagana xad biyal kala wataan oo saxaraha meel kala bar ay jiro marka lagu geeyo qoleel liibiyaanka lagu geeyo iyagana xad biyal kala ku saarayaan way ku wadaayaan xad bilaasho waxa u saaran cunto waxa u saaran qoonayaal waxa ka baxayaan askarta suudaan iyo askarta liibiya ka baxayaan habeen madow iyo maalin cad inta wax saxaraha soo burbur oo cilay oo lama degan ee ku siidan baawr cusbe wataan waliye kugu adeegayaan shidaal kaga baxayo adigay kugu adeegayaan cuntada ay ku siinayaan naftada ay ku ilaalinayaan intaas wax lacay lagu ma weydiinayo maalinkii magafal ugu geeyo ah waxa laga rabaa safarkii ah ka soo bilaawday Kenya ama Uganda ama Ethiopia ka soo bilaawday ee baawurti tirada badneed dadkii ku weerdiyeenay shidaalkii kumanaankii qof isku bedelay illa suudaan marka ay maato cuntada lagu siinay guriga lagu hayay shaqaalahii ku wardiyeenay baawurka laga soo saaray suudaan ee saxaraha suudaan ku keenay abdibilayaashi liibiyaankii magafa ku keenay meeshii kugu hayeen waxaas oo dhan markii isku dardaro ee service ee adiga lagu qabtay lacagtiidii marka laga rabaa ninkii intuu Ethiopia ka soo waday dhar ku xiray ee shilin aan ku weydin cuntada ku siiyay ee liibiya ku geeyay jeebkiisa ka geeyay de soo xaq uma lahan hadii lacagtii lagu adeeyay ee laga rabay ee dhiibi weeso inuu ku jirdil iska dhaafay xataa inuu ku diliso xaq uma lahan waa qodob ee waxaan rabaa in aan ila fahantiin ninkan magafal leeyahay ma aha nin dadka baad ka qaada ma aha nin dadka iska dhaca ee waa muqallas laga gardaran yahay magafe dadyo badana soo maro magafe lacagaha dadka uu ka rabo waa lacago service ah oo dadka naftooda ugu sameeyay min Ethiopia ama min Hargeysa ama min Jigjiga illa iyo meesha badda laga raacayo safar dheer waa riski waliba adiga riskigaaga waxa ka daran qolyaha liibiyaanka ama suudiyaaniyeeska ee adiga ku adeegayo hadii la qabto noloshooda way u dhamaatay ama lacag fara badan lagu ganaaxa ama waa la dila ama xabsi ay galayaan soo ma ahan baawurtana waa la wareegaa dadka shaqooyinkaas adiga ku qabanayo lacagta shaqooyinka ku qabteen hadii aad dhahdid marka aniga ma hayaa hadaa dhahdid dees oo xaq uma lahan in adiga ku dilaan ama ay ku jir dilaan soo maahan okay problemki ugu weyn oo jira waxay tahay Soomaalida Soomaalida badana galbeedka Soomaaliya joogto iska soo baxaan macnaha iyagu waxba haysanin lacag haysanin iska soo baxaan nin xun oo Soomaali ah ama nin xun oo wuxuu leeyahay
تهريب ما ربتها لكن أنا أكو وذا يعني نحن سيدي على وذا سيدي من قفل وجيا مركي أنا وكحوم هاي وحاجرو صومالي يوتيوبيانس خارج أجرو دتك إن شغل ده وحول على أجرو لكن سنك اللي هاي من قفل ياش اللي بيجوا السودان ياش الشخص دتك تهريب ياش وخبطان وشقو حق وليهين العقد إن يكون هلان عدي كوايان وحي حق ليهن إن جرد لنا أم وحي دونا إكسر مستان محايا لو دوين كي رسكي أصو بريان دات كاس يهولا وقبتين أبا كوين بالعكت واقعت إن دات كبدا ناسو تهريبا وادد مانكو دا أجوغو أوانين ودا قانقاري إياك أيا إسكو دا أقرو صدي إن إسو تهريبا عدكو قصبت مالحان بقفو قريهو دا كمسو حوقين مركي قفكي إسكيسو iskiis miskaal iska keenso in guriga hooyis oo ka tago oo saxaraha sidulkaas oo jeexo de wuxuu kala kulmo leeyahay libiya nin sheegayna waa meel riski badan oo dowlad aan ka jirin oo nidaam aan ka jirin tii aan hadana markii shaqo ay ku qabtaan lacagti ay ku sii boodidee dad noocaas ah awl baahayeen waxa doonayna kugu sameeynaayaan Soomaahan markii muhiimadda waxay tahay in ay la fahantiin aan rabo magfadan lacagta lacabaadka ma qaado in dadna ma xogo serviceki intii adeeg uu kugu sameeyay kaliyo ka raba hadaa si sanay safar ku horeeyo oo daraa si nabad gelyo ah oo kuus ama bixina wali ba asan masuulka ah ilaa meesha doonta laga raacayo ku geena sidii adeegina iska soo dhaafina marnaba ma jecel ma gafay in dadka in lacagaha uu ka qaatay in oo micnaha oo si heesto marka laga reebo qoliyo waxa jira qoolisato ah oo jidka dadka u gasho oo dadka ma taqaana dhax ka dhacdo oo dadana qol kale ka sii gudato laakiin badanaa magafayaasha shaqadooda waa mid aan igeedin sheegay markii weyna jiraan qaar xuxuna jiro oo dadka khaldo oo markii koow laga soo baxayo Ethiopia oo kale taa Kenya ku dhahay wax lacag laga maro soo bax laakiin qof walba Soomaali markuu soo tahriibay uu ogyahay hada fiidiyowyaasha aan daawan maal la xasay xirada Liibiya kulligood guriyooda markii ka soo baxayeen tahriibay u socdeen lacag la iska rabay way ogaayeen way ugu talagaleen haddana jabkan iyaga masuulka ah qofka marka hore yuusan isku soo bixin asigoona lacag haysanin haduu soo lacag la'aan soo baxo magafa wixii kala kulmo asaagir darada iska leh ee magafa xaq u leeyahay wixiisa marka miyimada hadalkayga ku soo gabgabinaya waxay tahay magafeha in ka dhaacsan in uu yahay nin burcad ah dadka duco baad ka qaado ma ahan saas magafe waa muqallas laga gardarin yahay ee xaqiisi muqallasnimo la duudsiinayo qof dhan oo ku soo jilba murxay ah wuxuu leeyahay lacag ma haystaan iyo diidana ma haysto ha marka taas oo uu aan magafo qofka inuu asxaan u fali waayo oo jirtilo marka assalaamu calaykum.